annaga waxaan rabnaa shirkeenna inuu gaabnaado saameynna yeesho. Marka waxaan samaynaynaa hadduu ilaahay raalli ka noqdo in guddoomiyaha warbixin laga dhagaysto guddigiisa abaaraha, waqtiga safarka tiimku way laabanayaan, inaan waxaa lahay aan dhagaysano baahida dhabta ah degmada ka jirta, annaga muhiimadda aan u soconno middaas waaye. Marka in kala dambayntu iyo dhagaysigana la kala qaato, waqti yarna aan kusoo goobno, hay-adahana ayagana waqtigooda aan siino. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adaha caalamiga kuwa localka ee dhuubli ka howlgalo shaqada adag ay wadaan. Aada baan uga mahad celinayaa, runtii waa waqti adag, duruufo ah ay ku shaqaynayaan, ay garab taagan yihiin bulshada aad iyo aad weli. Khaasatan waxaan rabaa inaan recommend gareeyo shaqadii fiicneed hadda aan soo booqanay istaalka WRRS oo waqtigan abaarta oo runtii marxaladda adag lagu jiro, intaasoo dad reedhowley ay ka faa'iidaysanayaan, aadaan uga mahad celinaynaa. Marka waxaan samaynaynaa, waxaan kusoo dhaweynayaa, waxaa kaloo aada ugu mahad celinayaa istaal hal rabaan inaan ku darsado, maadaama marxaladan ay dahay marxalad oo muhiim ah oo waqtigan oo kale laiskuma helo aan joogno. Meelaha ugu weyn oo bulshada waxaa weye laga taakuleeyo oo meel walba laisaga imaadana isbitaalka weyn waaye, inaan isbitaalka weynna diiradda saarno, isagana la maalgeliyo. Dadka ka imaanayo middle juba oo soo qaxay iyo dadka Kenya iyo meel walba meesha ay u soo hirinayeen afmadow iyo kulli waa isbitaalka weyn. Marka dadku isbitaalka weyn haddii ka waayaan servicena caqabad badanaa jirta. Marka hay-adaha humanitarian-kan waxaan ka codsanaynaa isbitaalka weyn ee diiradda in la saaro, hadduu ilaahay raalli ka noqdo.